Yeah. Collecting stones from the well. Putting the hard stone here. Yeah. But there is plenty of water. It's very good water. Drinkable. And plenty of water. The people are from the well. You see bottom of the well is here. Okay, it's extracting here. Remove from the bottom.
So the water table now are increasing, very good column of water is there. Today the wall they empty to be able to excavate more, but the water are coming and flooding, and now they are just getting out all water out of the well. لكن السبناك بيجي في عام بلقي ربي سبك وأدو في عين يوم وروح فلان يبغى فلان يدي لهيرا بيرها المقدام بعد تقلين لنا وارتش هذا عيرك هذا بيها سادو قلين لنا عبتين هي بيرها المكفى يدي سنو هي أمم الدهر جتوا كفى يدي ستها وعبت بيها أيا يا راجع وروح حسن حي أكبر اللي يكون محضر لنا وارا الناس تجي كل يبع إلهي بس إذا إذا ساسيل إلهي إذا ساك الله خير ومحتقبان يسوي شيء إنه وارد من هالسنتين ولا له يوم هدي أضوح كان الله اللي كتانو عير الكلية وحقنا أضوح كل كتانو وأنا يذكر وأنا يذكر لنا يوم أيوة يحق بير هوا قعدنا قيس تان يسوي وأنا يسوي وأنا يسوي دعينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سكس كمان unfortunately the well was a community had excavated the well it is very hard and rock They are removing stones, big stones from the well, but now they are motivated and encouraged. There is a very good water column and table. You see the hope they are cultivating for their farms now to be irrigated soon this water. And here is over 50 families are living here, which were desperately needing the water. And the area was dry, no water at all. They have very good hope. They thank you to Danish and Hassana, the one who donated this well, and to one of Jazakumullahu Khairan, and inshallah will be completed very soon within this the February, at the end of February, water will be completed, and the farmers will get water, inshallah, very good quality water. The water are very sweet, plenty of water, very good column, we have very good hope, and you see. The picture, the well and the process, people have been excavating, and inshallah will be completed soon. Jazakumullahu khairan. So very soon you'll see the well be finished and completed and opened, inshallah ta'ala, very soon. Assalamu alaikum.
Community, they are irrigating their farms now. They are very happy with the outcome of the project. The water is still very clean and white and sweet water. So they now they are irrigating their farms. This will increase the food security for the community. We are
حسن أدوك صادر بيها صبح عليك صبح هيرو دمارها الله، والله دمارها الله صار. دي خبر.
أرسكي هعبتي كونا بحر رادان و بنه يا أريكي أريكي مزور عدعي أكون علي صور أكون صور يا That man's drinking. Yeah, up, sorry. Yes, take the one. Take. Up. Skid that, skid that.
maanta farxad bay noo tahay inaanu community-gii jiri ku wareejino ceelkan aanu u qodnay. Ceelkan runtii waxaa soo maalgeliyey hay-adda Danish Muslim Aid oo fadhigoodu yahay waddanka Denmark. Waxaa soo sadaqaystay shaqsi muxsina oo dhado Hassana Bohid. Nama yaqaan, community-ga ma yaqaan, annaguna isaga ma naqaan. Si Ilaahay buu dadka ugu soo deeqay. Annaguna waxaanu ku dadaalay qofka inaanu u qodno ceel anfacaya oo noqonaya sadaqa jaariya noloshiisa iyo aakhiradiisaba intuu nool yahay. Intii kaleba Ilaahay waxaanu ka rajaynaa waa waxa biyuhu ugu manaafacaadka badan ee bini'aadamka lagu sadaqadaysto ayay ka mid yihiin. Waxay u noqonayaan sadaqa jaariya u noqonayaan biyahani anfici maayeen oo keliya dadka, waxay anfacayaan dadku inay cabbaan, duunyada iyo xoolihii inay cabbaan, beerihiina in lagu waraabsado. Sidaad la socotaan xilligani waa kaliil, waa xilliga ay biyuhu ay fogaadaan oo la waayo, laakiin ceelka wanaagiisa biyihiisi waa aad bay u badan yihiin. Laba qof joogood buu taagan yahay, ayaanu marnaba hoos uga dhacayn, aadna waa wanaagsan yahay. Tayadooda iyo dhadhankooduna waa biyo macaan oo aad ugu wanaagsan. Waanu ku faraxsannahay inaanu maanta wax u qabanno community-gan. Sida Axmed sheegayna wuxuu yidhi 30 sano aan halkan joogay, aan 30 sano cidina noogu imanin, hay-ado iyo dowlado toona inaanu noqono ciddii ugu soo horreysay wax la qabatana aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu rajaynaynaa inaanan noqonin tani tii ugu horreysay aanu la nimaadno, laakiin aanu marar badan oo kalena ku soo noqonno ayaanu rajaynaynaa insha allahu tacaala. Waxaanu ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee ceelasha raba inay sadaqadaystaan u baxsadaan. Waxaanu helaynaa meelo sidan oo kale ah oo oomana ah oo aan biyo lahayn oo dadka ay biyahaasi ka cabbi karaan, iyagana u noqonaysa sadaqa jaariya weligoodba. Akhiraya adduunkaba Ilaahay xasanaad iyo ajar ha ka siiyo dadkii soo sadaqadaystay iyo dadkiina soo gaadhsiiyey. Annagana waxaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay miisaankayga xasanaadka loogu buuxiyo, waayo dadkii ammaanada noo soo dhiibtay maanta waxaanu dareemaynaa in ammaanada annagana naga dhacday oo aanu ceelkii qodnay oo ay dadkii biyo heleen oo ay maanta xoolihiina cabayaan, dadkiina dhaansanayo, beerihiina lagu waraabsanayo. Intii ujeeddaanu ka lahayn baynu noo fuliyey, iyadana waanu ku faraxsannahay. Community-gana marba waanu la joogi doonaa. Waxaanu laakiin idinka codsanaynaa
dacaylki waa ka idinkaa mas-uuliyaddiisa idin saaran tahay, idinkaa hantidiisii leh, idinkaa ayaa la wareegaya. Waxaa ceelku waa waqaf oo dadka deegaankao dhami way ka cabayaan, beeraha waa ku waraabsanaysaan, isagana inaa ilaashataan oo hagaajisataan oo ciiddu hadday idinka bixiso a ka nadiifisaan, sii qoodataan oo weliba sii ballaadhsataan haddii ilaahay ka dhigo. Iyadana waanu idinka rajaynaynaa, waxaanu leenahay ilaahay ha idinka dhigo mid barakaysan oo idin anfaca, dad iyo duunyadiinaba iyo beerahaba iyo zaracaba wax lagu soo saaro anfaca ayaanu rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan kelimad siiyo Sheekh Salaabaan oo ka mid ah odayada deegaanka, mashaayikhda culimada waddankana ka mid ah, isaguna inuu kelmad ka yidhaahdo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مركب أبو الرئيس إلهي بمعطي منعم الإنعام إله نعلوي كي سقط حيا الله وحي نوحي سنوي وحي نعلي نوك إذن آخرين نوي إلهي بمعطي وين إلهي بعلي طلبات عدة صو صدقة ليستي على أبتانر كي نو صدقة جارية في كل ذي كبد رب أجر كل نبي عليه الصلاة والسلام بير قوين أوردن وحي أوردن لم يؤجر بي لذا وحر نبي وكشيكي نن حيل كسور دار دعي ود بيدنا كسور دار سيدا خف كيسي ود بيدنا أي أركي عيد عنا إياه نكاس الدين ملاهيم في ربن إسرائيل أي عيد عنا إياه حيل كنا قاري كرين wuxuu soo darsadana lahayn ayuu ninkii intuu kabtiisii bixiyey u soo dhaamiyey uu ku waraabiyey saasuu ku jannag tagay buu nabigu calayhi salaam wax lala sadaqadaysto biyaha ugu qaalisan laanoo imiga haddaad gaajooto meel waad gaadhi kartaa laakiin haddaad oonto geedkan ma gaadhi karaysi yaha iyaga daqiiqad bay naftu kaaga baxdaa wax nool oo dhan saa darteed sadaqad weyn buu ninkani la baxay qolada soo gaadhsiisay halkana أجرك كل مذي ليه أدل على الخير كفاعله مك وانا جيسقو كاني كفوليين وعلمت كون الله كانينا ويكون انتفاعيا يجونا الله وبارك هيو إذن كان الله إذن كان يجلس يقول دين سو قارسيسي نكينا صدقة دا جاري الله وقدر جو وحنا الله ربا دري الكيس الدم بي هدو أحمد ماشى كبحه دوينا ضو دري شادو إذن الكيس هو وهاريه هذا لكن صدقة داس على كوبا بعضه وخسارة الله أن أنت النبي الجنة الله إنه كل ميو أنت نواكم يا الجاري إلى ما شاء ونعسنا إنه كل ميو سبحان ربك يسبح لهم كل ميو